عبد القادر جيلاني الله ونحيسته شيخ عالم الرباني يبوها انت انو ان ka aqaano isagoo yar agoon buu ahaa hooyadii baa korsatay dadna markaa bay lacag fiican intay jeebada ugu riday safar magaalada u socda bay ku dartay ku tiri orodoo magaalada gal oo masaajida gal oo cilmi xalaqaadka culimada cilmiga baraysa orodoo cilmiga culimada ka soo baro safarka raac bay ku tiri safarkii uu la socday ayaa niman mooriyaan ayaa dhexda u galay baa la yiri waa habeen madow oo gurcuda dadkii markay arkeen tuugtii inay gacanta ugu dhaceen qof walba wuxuu haystay buu markaa qarsanaya yarkii yaraa ninkii u horeeyay tuugay qabtay baa weydiiyo ku yiri war yaa wiilka yaro adigu maxaad wadataa waxa li wuxuu lacag watay buu banaanka soo dhigu sheegay baa la yiri markaasuu yaabay lacag inta leeg baad wadataa ha aaway waa batan uu ka qaaday wuxuu ka naxay markaa wuxuu maxaad ka dhigaysaa lacagtan hooyaday baa ay soo siiso magaaladaan u socdaa waxaan u socdaa طالب العلم baan ahay cilmiga inaan soo barto ayaan doonayaa lacagtana markaa waa masaariiftan cunayay weeyaan inta oo sanadood markaa buu adeer maxaad iskaga sheegtay buu maxaad u sheegtay mad qarsatidaa buu ku yiri dadku waa ku wada qarsanayee wuxuu hooyaday baa igu tiri waligaa been ha sheegin haddaad beenalow aad noqotaa ilaahayna uu ku nici bini aadamkuna way ku nacayaan ajiib gacanta intuu qabtay ayuu u geeyay baa la yiri ninkii dhanaaye tuugta ugu sareeyay bal ilmaha yar wuxuu leeyahay dhageyso lacagta inta leegna u wataa oo muxuu yiri lacagta inta leeg buu wataa uu sheegay maxaad u sheegtay baan ku niri wuxuu yiri hooyay igu tiri been ha sheegin haddaad been la noqotaa dadkuna way ku nacayaan ilaahayna uu ku nici waana run been alaha ilaahay baa nacab been alaha dadkoo dhan baa nacab iska daa muslimiinta been alaha gaalada nacab ninkii tuugta ugu weynaa uu ooyay baa la yiri sida ilmo yarba u baroortay markaas lagu soo ururay maxaad la oyday wuxuu yiri hooyaday hadday asaga hooyadii oo kale la mid noqon lahayd aniguna tuug ma noqdeen buu yiri aniga tarbiyadii hore iga xumaatay waxa halka aan ka fahmaya yarka hooyadii waa murabbiyad ilmaha yar hadalkii hooyadii buu fuliyay wuxuu haysoo dhan banaanka inoo keenay inaguna amarkii ilaahay intoo jabinay oo tuug noqono umada aan dhacayno ayaan halka u fadhinaaye waxa iga ballana maanta laga bilaabaa ciidan badhici maayo yarka lacagtiisana u celiya dadkana sii daaya anaguna masaydkan gale waan toobadkeena salaamo buu halkii buu kaga dhaqaaqay ninkii tarbiyada hooyadu waxbay badishay ogow hooyoy haddaad hagaagtidna ubadka inoo hagaagi ubadkuna waa mustaqbalka diineed mustaqbalka dadeed mustaqbalka dalkeena weeyaan hadday noo hagaagaan ubadku waxay ka dhigan tahay dalka ay noo hagaagay hadday dumarku inaga baanaadaan oo haweenku ay baanaadaan waxay ka dhigan tahay dugsigii hore ayaa inaga xumaaday dadna ilmuhuna uu xumaani ilmuhu hadduu naga xumaadana mustaqbalkeena dambe uu baabeey ogaada markaas marka walaashayda muslimada iyo hooyadeyda muslimada waxaan naftaydan ugu nasteexayn inakan inagu nasteexaynaya inaan shaqadeennii aan ku noqono dhadhaar walba halkii la dhigay buu qiimo ku leeyahay raggana mas-uuliyad baa saaran haweenkana mas-uuliyad baa saaran mas-uuliyadda haweenka saaran waxa weeyaan inay gabadhu noqoto gabadh waqarna fii buyuutikunna ku shaqaynaysa gabadh hadday gurigeeda ka baxaysana iyadoo jilbaab wadata aqaladeeda ka baxaysa bannaanka uma baxaysa ilaa iyadoo jilbaab wadata mooyaane xishoodku fiicana haweenkana ku sii fiicana hadday inantu guriga ay ka baxda baa la yidhi inantaasi kuma noole ogow inantu waa inay aqalka dhex fadhidaa hooyaduna waa inay aqalkeeda fadhidaa waa aqalka fadhiga maxaa loo fadhinayaa xigmadda dumarku aqalka u fadhinayaan waa tarbiyadda awlaadda ugu horreysay ogow oo cumar alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray awlaadda tarbiyadooda markuu ka hadlaayo 7 sano u horeysa ilmaha wuxuu odhan jiray la ciyaara 7 ku xigtana buu odhan jiray tarbiyadeeyo waxbaro edbiya 7 ku xigtana buu odhan jiray ilmihiina la saaxiiba 21 jir ilmuhu markuu gaadhana xadhigiisa qoorta u suro magaalada geli buu hadday toolad magaalada dhinaca ka raacay laakiin waa goorma waa marka tarbiyada hoose uu soo maray ilmuhu 7 hore waa lala ciyaaraa sidee loola ciyaarayaa waqti waa in lagu bixiyaa ilmaha lala fadhiisto oo wax la baro oo la tarbiyadeeyo aabbihii waad u jeedaayo ubadkii aabbuhu cilaaqa ma leh
waxaa laga yaabaa culayska inta u badan maanta aqalada hooyada ayuu ku dhacay tarbiyadda hooyaduna ma daboolayso ma dhammaystirmayso ilaahay labada qof isagaa isku dheeli tiray hooyada sifada u badan ay leedahay waa naxariis weeyaan aabbahana shiddo ayaa lagu yaqaanaa ad adayg labadaa markaa waa la isku dheeli tiray waa abibakar iyo cumar oo kale weeyaan abuubakarna nin naxariis badan buu ahaa oo jilicsan cumar binu khadaabna nin adag buu ahaa oo wax kale kuma adkayne ilaahay sharcigiisa ku adkaayo qofka hor yimaada cumar binu khadaab baahidiisa uma sheegan karaynba waa labada sife markaa loo baahan yahay sifada hooyadana waa loo baahan yahay naxariista sifada aabbahana waa loo baahan yahay oo ciyaalka inta u badan agoommaha u fiirsada tarbiyadoodu dhinac bay u badataa dhinac hadday hooyo ka dhimatana dhinac bay u bataan hadduu aabba ka dhintana oo hooyo ku ag hadhaanna tarbiyadoodu dhinac bay u badataa lidaalika labada qof waa isku dheeli tiran yihiine aabbahuna waa inuu ciyaalkiisa waqti uu ku bixiyaa uu ku tarbiyadeeyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan